ka ganacsiga qudaarta ee magaalada Muqdisho ayaa lagu soo waramayaa in ay horumar ka gaareen qaar ka mid ah bulshada ka ganacsata qudaarta. Warbixin ku saabsan ganacsiga qudaarta iyo sida ay horumarka ugu gaareen qaar ka mid ah bulshada ka ganacsata ayaa waxaa inoo diyaariyay wariyaha telefishinka Aamina Cusmaan Xasan. Halkan aad arkaysaan daawadayaal waa mid ka mid ah suuqyada ugu weyn magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa ku ganacsata gudaha suuqa boqolaal ganacsato Soomaaliyeed, kuwaas oo ku kala duwan iibinta ganacsiga. Dadka ku sugan gudaha suuqa waa kuwa ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa. Qaybtan aad arkaysaan waa qaybta lagu iibiyo qudaarta noocyadeeda kala gedisan ka baxaysa gudaha dalka iyo kuwa kaloo laga keenay dalka banaankiisa, sida baradhada aan ka bixin waddankeena. Maran booqasho ku tagnay suuqa ayaa la kulannay qaar ka mid ah ganacsatada iibisa qudaarta, kuwaas oo ku kala aragti bedelnaaday bandhigidda horumarada ay ka gaareen ganacsiga noocan oo kale. Bashiir Macalin waa ganacsade iibiya qayb ka mid a qudaartaas, sida bocorada iyo bataatiga. Xilli aan wax ka weydiiyey qaabku u ganacsado, faa'iidada iyo khasaaraha uu kala kulmo muddaduu ku jiro howlihiisa shaqo, waxa uu yidhi: khasaarana way leedahay, faa'iidana way leedahay, labadaba hadba dhankii wixii nooga soo baxaanaya Ilaahay ku aaminaa. Waxaan gadaa bocorkaas, waxaan gadaa mataqaanaa bataati, waxaan gadaa baradho, wax hadba nuuc wixii soo baxa cagaaradaas. Qiimaha markuu sare u kaco ilaa xadiga intuu gaaraa, markuu hoos u dhacana intee lagu qiyaasi karaa? Waxaa u dhexeeya 30 ilaa 50, bocorka 30 iyo 50 aan gadnaa waxaan ku qaadnaa, ama mataqaanaa 30 iyo 2, wax noocaasaan ku qaadnaa. Dhinaca kale, haweenka iyaguna ka ganacsada suuqa iibiyana qudaarta cagaaran sida cambaha, canooniga, qaraha, ansalaatada iyo bagalka iyo koostada ayaa ii sheegay daawadayaal inay aad u wanaagsan tahay shaqada ay xilligan hayaan, isla markaasna ay ka dhacsadaan biilka nolol maalmeedkooda. Xilli qaarkood ay xuseen in guriga ay kaga horeeyaan caruur agoona oo iyagu dhabarka u xirtay korsiimada jiilkooda. Shukri Yuusuf Hilowle Iishe Axmed Mayo ayaa iiga warbixiyay ganacsiga qudaarta ay ku dhex gadaan hoolkan baaxadda weyn ee gudaha suuqa ku yaalo. Bismillaahi Raxmaani Raxiim, anoo ah Shukri Yuusuf Hilowle, waxaan ka ganacsadaa cambaha. Muxuu ahaayeta isagoo beerihii kasoo go-ay oo beerayaalkii ay baaba yihiin oo wax muxuu qabtan aysan jirin suuqina oo ka kacay magaaladina ay lacag la'aan tahay. Wallaahi faa'iido dhexe hadda lagumahay, xilli laga heli jiray mar hore ahayd, laakiin hadda wax faa'iida lagumahay. Laba milyan waa la khasaar, saddex waa la khasaar, hadda laakiin faa'iidan ku jirnaa alxamdulillah. Shukri, cimbigina waa goosta, waa yaraad. Sidaas waxaa laga keenaa jameeca Misro iyo Xabaadley, waxaan ka keesnaa alxamdulillah, shukri rabbil caalamiin. Cagaarka koostada, hadda koostada waa yaraatay, qaal waaye kamsar caleenta waa yaraad, qaal waaye intaa 12 kun joogta kiilo. Mooska xabadii 1,000 shilin waaye, 1,000 shilin bukeeniga. Alxamdulillah waa laga noolaa, xabad 1,000 waaye, 3 xabo 2,000 la gadaa. Alxamdulillah, sideed ruux bini aadana ay joogtaudaartan aan ku biilaa guriga, ijaarkiisaan ka dhiibaa, biyaan ka dhiibaa, dugsigaan ka dhiibaa. Badan yahay maalinba uu ceen gaara yahay, mar waa faa'iido, marna waa khasaare aan miisaan muuqda lahayn. Axmed Cabdi Cilmi ayaa sharaxaya ganacsiga uu haatan faraha kula jiro. Qudaradaasoo ka timaado Shalaambuud iyo Balcad, shabeelada hoose iyo shabeelada dhexe, ganacsadan ayaa gato dadka ummadda Soomaaliyeed oo suuqan degmada Xamarweyne iyo degmooyinka oo gobolka Banaadir intaba waa u qaybinaa ganacsiga. Maasha allah, ana qudarada isoo degto heer fiican anaga jiraa, maasha allah. Marnada maalinba suuqa ay leedahay, mar waa kiiladii 25, mar waa 30, mar waa 40, maalinba suuqaas wuxuu ku soo cadayaan gadna. Horaa loo yiri biyo sacabadaada lagu oonbaxaa, nimaan shaqaysanna shaah waa ka xaaraan. Bal nala daawada Cali Cabdullaahi oo ku faanaya shaqadiisa. Waxa uu ii sheegay inuu ka xamaasho dejinta qudaarta xilliga laga keeno deegaanada ay ka soo go'do ay qayb ka tahay jameeco Misra, Xawaadley iyo degmada Afgooyey, deegaano kaloo ka tirsan gobollada dalka Hooyo. Waxa uu ii sheegay in muddo 56 sano uu ku guda jiro hooshan xamaaliga ah, waxa uuna ganacsatada kula dardaarmayaa inay xamaalatada u kordhiyaan lacagaha ay siiyaan shaqooyinka markay u qabtaan. Magacayga Cali ayaa la yidhaa, mooskan Afgooye laga keenay, meeshaan Xamarweyne waaye.
وكنت جوينا أي شيء أنا كحمالنا أنا سوق لي أنا قلت أنا ميسان واي بقول كيلو واي سنساس باروك على كتا كم بيرت إسكالة هي كان بغار كله أي وحوك على واك كرابتا هذيك وحواي وانسك النولة نولة سعيدة ما لكن واسكا نورمال لعكت أنا إني نوكرش أي أنا وباقيا ganacsiga aan loo kala yareen ayaad badanaa arkaysa dad culus oo isku dirqinaya shaqada kuwaas oo gabigood baqaxaya inay danta ku qasabtay maxamed xas ayaa isagana qayb ka ah ganacsatada suuqan ka ganacsata waxa uu daawadayaal iibiya qudaarta waxa uu ku baaqaya in sara loo qaado ganacsiga dalka hooyo gaar ahaan magaalada xarunta u ah wadanka ee xamracad aniga magacaygu waxa jiraa maxamed xasan waxaan ku magac dheeraa oo koombe waxaan ka ganacsadaa in boodarta boodarta maana aan beeyna ganacsamada gacanta ku hayo mid ka mamna ma oo liirahdo amba waxaan ku ganacsanaa xafada xamar weyne barxada yaashin faa'iidana waxa la yelaa daladii hore iyo daladan daladan ay aad u macaash badan wadankay wuxuu ka baxban waa raqiis wax saas qaali uma anaga ayaa macneeyna in sidisba waxa jirta maana kanaad u jeedo maana ambaan xabadi waxa laga daa lama kun kun iyo shan boqol dadweyne saas ayaan uu macaashina ka macaashaan dadweyne aan naxariisanayna saas ceen kasan ku shaqaysana xoogeyn ayaan ku shaqaysana suuqa ayaan joogna xamar weyne barxadda yaashin masjidaha weliba shaqooyinkay soomaalida inta badan qabtaan ayay qayb lixaadle ka tahay daawadayaal iibinta qudaarta taasoo ay beerayaan muddana ay tacbaan beeraley soomaaliyeed shaqo waa sharaf aan shaqaysano deeqda daa'im baa bixiya aadmiguna dadaal baa u dheer aamine cusmaan xasan cali telefishinka caalamiga ah somali cable magaalada muqdisho